iskada fi hal dawladda siyaad barra ay horaad ka hadlayday kuwa hadda xilka haystaan ilmahooda iyo dadkooda dareel haysan lacagahan bilaash waa isaga baxaan laaluushka maamul goboleeda lagu bixiyaa ayaga lagu daryeelaa wili hadda qalbigiisu waa jooga waa nin sheekeyna waad aragtay waad hadlaya waa nin marka loo baahan yahay dawladda xanaaneyso oo meel geeso oo qibradiisa iyo aqoonta ku duugan laga faa'iideysto waxa maalmahan baraha bulshada ee social media ka soconayay muuqaalka oday ka ahaa general dawladdi hore ee maxamed siyaad barre haatan ka mid ah dadka ka dhex dawarsadaha magaalada muqdisho waxaan makarafoonka CBA la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho oo aan weydiinay ra'yigooda kaalinta kaga aadan dadkaasi dawladda Soomaaliya in ay wax u qabato kaalin noocee ayay tahay waa kuwan qaar ka mid ah shacabka muqdisho oo ka jawaabaya su'aashani walaahi nin general ah oo xilligii dawladda siyaad barre shaqeynayay kaalinta uu dawladnimada ku lahayd waa dareemaysaa maxay yeelay kabtan ama xidigle oo xilligii siyaad barre ah maxay ahaato meel weyn ka taagnaayay geeska Afrika Soomaali markii laga gudbaba marka ana waxaan leeyahay ninkaas generalka ah waa nin dalka u baahan yahay waa nin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya u baahan yahay waa dadka adduunka ay xanaaneeyaan ninkaas oo kale wili hadda qalbigiisu waa jooga waa nin sheekeyna waad aragtay waad hadlaya waa nin marka loo baahan yahay dawladda xanaaneyso oo meel geeso oo qibradiisa iyo aqoonta ku duugan laga faa'iideysto maxay yar wax badan u tari kara ee wuxuu og yahay dalkan waxyaabaha uu ku taaba qaaday annaga waxaan la dhihi jiray libaaxyada Afrika aan la dhihi jiray markii hore libaaxyada geeska Afrika ayaan ahayn oo maxay yeelay dadka Afrika ugu saameynta badan ugu qiimaha badan ee ku waxaasna heerkaas waxaan gaarsiin waa ciidanka marka generalkaas oo kale iyo waxa la midka oo ka sii badan in la soo aruuriyo oo dawladda il gaar ah ku fiiriso waliba ee madaxweynaha wadanka dhaqaale darra ka jira wax walba ka jira iska dhaafi hal dawladda siyaad barra ay horaad ka hadlayday kuwa hadda xilka haystaan ilmahooda iyo dadkooda dareel haysan marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in wadanka dow shidaal iyo shoo dhaqaale la helo in la daryeeli doono wallahi ani waxaan qabaa wax loo baahnaa waaye dawladda mar hore inay ka fikirto oo daryeesho dadkaas oo halgamayaasha ahaa odagaas video wiis waan daawaday isha firil iga jiray uu yiri lugta dhaawac iga gaaray uu yiri asigoo general yahay oo loo baahan yahay masgaxadiisi iyo aboodiisi iyo kartidiisi loo baahan yahay ayaa muddo 30 sano buush iyo tuugsi iyo balaayo ku jiraa wax loo baahan ma aheen waayo dawladihii soo maray dalka ayaa ka gaabiyay waxaan dhihi lahaa dadkaas noocaas in la aruuriyo meel la geeyo lacagahan bilaash waa isaga baxaan laaluushka maamul goboleeda lagu bixiyaa ayaga lagu daryeelaa fahmino dad asiga leemaha kumanaan kun ayaa meelaha ku dayacan taasan dawladu jeedin lahaa ninkaas oo kale wuxuu mudan yahay in la dhaqaaleeyo ee dawladda wili beeshin ka dhigto oo lacag loo qor maadaama anaga noo soo jabhadeeyo oo nabadeena ka taliyay oo Itoobiyaanka naga faarujiyay wuxuu mudan yahay in la daryeelo ilgaal loo yeesho waa ku xumaa wallahi bilaatan heysta laakiin inay dawladdu si fiican u fiirsaarid wallahi bilaatan laana shucuurtay dhan way isbedeshay wadankeena wallahi mana daasa soo aragtay dad noocaas oo kale wadamada qaar wax loo sameeyay qof loo sheegay ma wallahi ma fahantay waa ku xumaa laakiin dib mala dawladda inay ilgaar ku fiirsaarijeena waxaa loo baahan yahay anaga sida dawladda aad iyo aad kaalinteeda buuxiso ay xanaaneyso ay soo dhaweyso iyo wixii la mid ah mid kale saas kale tuuto wato iyo okeyalo wadada mamar oo mamar ah oo ilaa iyo madiin lugeeya jira sigeen oo madaxtooyinta ka soo lugeeya maalin kasto ninkaas oo kale in xanaaneysna u baahan yahay hamigiisana la dhiirigeliyo wuuna fiicnaanaa xigmado badan laga helayaa cid kasto maantay oo dhibaataysan ama cid kasto maantay dawladda iyada mas-uulka ilaa iyada madaxweyne ah iyada biril weydiinaya adduunka waa lagu weydiinayaa aqrar lagu weydiinayaa madaxda maanta waxa loo baahan yahay waxqabad muuqda inay sameeyaan wadooyinka jaban inay sameeyaan oo bulshada u sameeyaan wadanka maanta canshuurta meel walba laga qaadaa meel la dhaafo ma laho gaari aan laafin bajaaj aan laafin guri aan laafin bad iyo biri aan laafin waxaasoo dhamma shakhsiyaadka in macnaha lagu kontaroolo oo muxuu ahaa miisaaniyadaas haayo oo lala socdo xogtooda oo dadka dhibaataysan lacagtaas wax lagu qabto oo ciidamada mushaar laga siiyo ciidanka waxa loo baahan yahay mushaarka loo badiyo oo 500 ugu yaraan la siiyo ciidamada
شيء هذا الجوجا وكون دوري سبتي قاتان وضن كمركا عينك مركي لأن ميدي صلي سو أو مشارك لا بديو وح بدن وقوانا عدو جنا محوا مركا سيتي أم صل لون مايو وحنا مسنا هاي إنه شقدي سهول وقوانا لا لوش يو لا بلاب يو أسكري يا مش هسان إجافة و و و و دمانة سعدي لحنا لذاتك محوا هاد بعتيسن يو ذاتك عينك أباهن حنا نذا بدعوض أباهن طريقك أباهن لقبتو أنا حاليا عين مذا هلا وناجي مشارك لو كليو ذاتك عين مذا ركبي ذا هاينا والنافذة أما قعمها كم الوها قال أين مشارك الموضوع وين لو بيلا اللي حوي لي ذاتك ذلك أسر لتين أسر هذه واحد كرسي لوسر لباتي أو لوسر باباي أي ما تكون في ذا لو جو حرمة أي لو كاني نف يديك بالو بحشة إلا هاد هي جو سعد حربه إلا يوم القيامة سعنا حربه حقي بعد الكو مر مر لو استعد سنايا مرك حق أنا أقول سنايا لا هي waxaan leeyahay dawladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa booliska oo maxamed siyaad barre dadkii duqoobeen dadkii kale wixii dhan in maarata la daryeelo oo booliski maarata laga warqabo waxaan is leeyahay in arinkaas aad iyo aad ugu xun hadaanana shacabka Soomaaliyeed oo dawladda dhan oo matasho xunka waxaan leenahay in maarata laga warqabo dadka maarata howlgabka ah dadka uuryaanka ah dadka dawladdi hore u soo shaqeeyay waa in maarata oo gacan kaalin leh laga geystaan waxa la yahay dawladda Soomaaliya in gacan buuxa lagu qabto sida booliska Soomaaliyeed waxaan leenahay in maaratay arrikaas xog la saaro Bashir Cali Nadir wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA magaalada Muqdisho kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormare noloshaada dhaqaale Premier Wallet